burkaad soo dhawaada asxaabta ku soo dhawaada Lancome. Maanta waxaan rabaa inaad isugu gudbiyo saddex program oo kuu soo baxay 2020-ga ah oo faa'iido badan u leh mobilada Android-ka. Abiskaas waxaa kaugu horreeya waxaa la yidhaahdaa Split Screen Launcher. Split Screen Launcher wuxuu kaa saacidayaa inaad shaashadaada mobilkaaga, shaashadiisa ama screenkaaga aad ku isticmaashid laba application. Tusaale ahaan, xagga sidoo kale YouTube-ka inaad intaad laba qaybood u kala jeebisid screenkaaga, qayb sidoo kale inaad intaba YouTube ku isticmaashid, qayb hoose oo kalena aad WhatsApp oo kale ku isticmaashid, ana hal mar inaad screenkaaga ku isticmaashid laba software. Marka Split Screen waxaad ka heli kartaa Google Play-ga isagoo free ah, halkan baad ku search garaynaysaa Split Screen Launcher baa la dhahaa, oo kaa shortcut haddaad raacisid uu kuu saaraya. Shortcut haddaad raacisid iyo haddaad ka jirtay way badan yihiin, laakiin kaan hadda tijaabin doonaa waa kaas. Sama jeedid, kaas wey. Marka waad ku dhufanaysaa, waa free, dee wax Google Play-ga wax ku jira waa wada free, saanu kugu soo furmaya. Sida ma kugu soo furmo, waxaad ku dhufanaysaa shortcut. Kabacdi, maadaama laba application aad saaraysid, magac baad ula baxaysaa, aad kaga garatid dee programmada kale. Marka halkan aan tagaya, marka waxaan u baxayaa matalanba social club baan u bixinayaa, social media. Social media baan u bixiyay, xaggan oo kale waxaan soo gashanayaa matalanba YouTube oo kale soo gashanayaa, ama Google Chrome oo kale soo gashanayaa xaggan. Xaggan hoose, maxaa ku qoran bottom app iyo top app baa ku kala qoran hadda. Marka bottom app kana waxaan soo gashanayaa matalanba tusaale ahaan F-tan oo kale soo gashanayaa. Marka labada program, kan sare Google Chrome-ku waa top app. Screen-kayga intiisa sare ayaan ku isticmaalayaa. Facebook-kana waxaan ku isticmaalayaa screen-kayga intiisa hoose. Dabeetana inta markaan sameeyo save baan dhahayaa, save markaa tiraadid. Halkaa labada icon soo fuuleen, icon-ka Chrome-ka iyo icon-ka F-ta ah Facebook-ka, baan cabaarsaa u haynayaa. Adhihi maysi, halkaas cabaarsaa u haynaysa. Marka haysa xaggee u keeno, homepage-kaaga ayuu keenay, halkaas salaad dhiganaysaa. Halka xagga lama hoosana waxaa kaga qoran social media, magacayna siinayo kan. Waad ku dhufanaysaa, si markaad ku dhufatid way soo wada kacayaan labadood, isku mar bay soo kacayaan. Soo ma jeedid, xagga sare maxaa kasoo baxay? Google Chrome baa kasoo baxay, xagga hoosena Facebook baa kasoo baxay. Waa halkana ka isticmaalaysaa, waa kuwan taabkiisii xaggan ku leeyahay, artfriendskii, message-kii, video-iskii, wixii oo dhan xaggan ku leeyahay. Kan oo kalena dee waa Google Chrome-kii caadiga, halkanaad tagaysaa, waxaad inta kusoo darsanaysaa. Dadanta YouTube aad gelaysaa, website-ka doontaad gelisaa. Xaggana Facebook aad ka isticmaalaysaa. Waa hal shaashad laakiin leh laba qaybood leh, dhexday ka kala xidhan tahay. Marka waxaa la dhahaa split screen launcher baa la dhahaa. Marka wuxuu ku fududeynayaa inaad hal mar xaggana, haddii matalanba aad qof la hadlaysid, inaad xaggan message ka dirtid, xaggan oo kalena aad Facebook ka isticmaashid, yacni YouTube ka isticmaashid, ama programka doontaad isticmaali kartaa. Laba program un baad ku isticmaali kartaa. Okay. Split screen launcher aan inta kaga soo gudbo, program kale waxa weeye MiFi. Marka MiFi markaad soo furtid, sidaan kugu soo baxaya, isagana Google Play-ga ka heysaa isagoo free, waxaad ku qoraysaa un MiFi, MIUI IFY. Okay, waxaad ku dhufanaysaa falaadha xaggan u jeeda, waad ku sii dhufanaysaa. Marka la ku sii dhufanaysaa, okay, handle soo dhufanaysaa. Sidaan markaa kugu soo baxo, halka ay kugu qorantahay serve not running, halka ay kugu qorantahay badhanka ayar ba soo furaysaa. Tan khayr baad waxaad ka dhigaysaa, on baad ka dhigaysaa. Kabacdi accessibility-gan ku saaraya, accessibility-ga isna on baad ka dhigaysaa. Oo markaad ka dhigtay xaggan hoose ay ku qoran tahay install service, waa wuxuu u ogolaanayaa adeegan inaad mobilkaaga ku dhex isticmaashid. Marka software-kan aad waxaad kasoo dhigaysaa, on baad kasoo dhigaysaa, waa kan ugu hooseeya MiFi magaciisa, dabeetana halkaa ofta ka qaadaysa on baad dhahaysaa. Ana waa mobilkayga inuu ku shaqeynayo baad u ogolaanaysaa inuu ku shaqeeyo. Okay, waad ka noqonaysaa. Markaad ka noqotid, programka waa kan hadaba. Programka hadda wuxuu kaa saacidayaa markaad xaggan saa u soo rogtid. Halkan waxaa ku yaala icons baa ku yaala, shaqooyin badan kuu qabta, sida light-ka, bluetooth-ka, rotation-ka, flight mode-ka, waxyaabaas oo dhan bay kuu qabtaan iconiskani. Marka iconiskani hadday kugu fanaagaadaan inaad kor dee markasta kasoo dejisid amaad ku cajisid, baad ka soo rarasaa xaggan hoose kuu keenaya. Xaggan hoose, xagga dhankan hoose ayuu ku keenaya. Halkan oo kale haddaan ku dhufto tiles-ka, iconiska waa kuwan. Sidoo kale faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeye, waad ku soo darsanaysaa. Mitalan ba hadeer intana hadeer xagga sare ii saaran,
kuwanan tagaya waan kusoo darsanayaa ay kan iskana kusoo darnay mitelan baa hadda waxaan kusoo darsanayaa night mood kaas oo kala kusoo darsanayaa hadan xagri maado waan kusoo darnay okay markaan ka hadan ka noqdo color iskana kale waa color kay noqo color noocay bay noqonayaan ee salaahan waxaan rabaa inaan ka dhigto pink igana kan kale may sorry waxaan ka dhiganayaa blue igana kan ka dhiganayaa waan ka noqonayaa hadan hadda saado hadaw aan furo hard service on dhahaan dho of a dragon and see dho all allow permission aan dho okay okay sama jeedid kalarka blue buu ka dhigay marka kalarka adoon saad ka dhigan kartaa blue baad ka dhigan kartaa green kanaad ka dhigan kartaa adigu hadba waxaad rabtaad ka dhiganaysa aday ku taala oo adigii dooqaada halkan oo kale waa layoutka imisa column baad ka dhigaysaa imisa row baad ka dhigaysaa waad firfirin kartaa adigu waxaad rabtid background kale kale adigu muhiimsan background kama waxaan kaaga dhigaa bila background ma kaaga dhigaa sida hadir uu yahay oo kale waxaan kaaga dhigaa pla background oo shucaac baan ka dambaysiiyaa ma pla background aan weelba baan kaaga dhigaa oo macnaha sawir shashada kuu saaran ee calanka soomaaliya hadda shashada ay saaran deetana calanka soomaaliya buu shucaac ka sukay siinaya suma jeedid marka haddaan ku dhufto blar backgroundkana waa shucaac khaliya ka dambaysiinaya staaska loo dhaho.